بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن دمان باخير تحاول أنك تعاون سايم الكستود نجلا سعتان ومركلة برنامج كيني سياسة ده وحنا برنامج كيني سو تبيع نجا حرير محمد كوسار تطبعت كم وحب برنامج كإيجو مرتي إسلام مركز نجلا قيب قاضنا يا سياسي عمر عدن يوسف أوين تبدن كف على وضع رماع سياسة ده سومالي لان وقارنتي سياسي عمر عدن يوسف كسر دو تربيس. هذا بعد ما أتصنت. إن وقارنتي inagoo gudagelana barnaamijkeeni waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee wadanku waa sidee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Soomaaliland meel kale joogta dalka gudihiisa dibaddiisaba. Marka labaad waxaan halkan doonayaa inaan uga diro salaan aad iyo aad u qiimo badan oo anigoo ku hadlaya afka shicibka ciidamadeenna qaranka ee kuwa furanta jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba ciidamada cadowgeenna gaashaanka birtaa hor dhigay ciidamadeenna dhaxanta iyo juumaha aada arkaysaan innaga darteen u taagan nabadgelyada dalkeenna aynu ku seexanno hurdada wanaagsan iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyaga ayaa u sababa iyaga la-aantooduna may suura gasheen taasi. Marka salaan aada u qiimo badan oon lasoo koobi karin ayaan ciidamada u dirayaa. Marka labaad dalkeennu intii uu soo jiray anigu fikirkayga markaan eego tobankii sannadooda u dambeeya haddaan soo qaato ama sideed ilaa toddobadii sannadooda u dambeeyey maalin uu dalkeennu maanta ka wanaagsan yahay ma jirto. Dhinac waloodka eegtaba hadday noqoto xagga dhaqaalihii ood mooddo inuu iska kobcayo nabadgelyadoo si wanaagsan u sii siyaaday gees waloodka egtaba dalku wanaagsan yahay xitaa siyaasadeennii hadday noqoto dibad iyo gudaba weliba dibadda waxaad moodaa inay kor usoo yar kacayso waayo xafiiska etoobiya berigii hore halkan kulahayd wuxuu ahaa xafiis ah military and commercial attaji imika waxaad moodaa in etoobiya xitaa oo haddii goraala cadowgeenu yidhaahdo somalilan sidii hore iskuma ahaa somalilan iyo etoobiya xuruf baa soo kala dhex gashay intan sistemkan cusube abi axmed uu yimi waxa weye etoobiya maqaamkeena hore u qaaday imika waxaa noo soo dirtay nin diblomaasiya oo basaboor casita oo jabuut hore safiir uga soo noqday kenya ka soo noqday marka waxa kuu muuqanaysa ood arkaysaa imika etoobiya siday kor noogu qaaday xiriirkeena siyaasadeed in imika inaga iyo jabuuti aan isku dhinnokii shalay jabuuti ka ahaa safiirku maanta inaga halkan uu joogay etoobiya taasina waa arrin wanaagsan oo inoo soo korodhay. Waa markii u horreysay arko audit inta uu meel galo dad sharci darro lagu soo xilxilo iyana waa guul kaloo dalkeena usoo hoyatay. waxyaabo badan oon hore u dhici jirin baad moodaa inay ku socoto waxaynu u baahannahay laakiin dadkan iyo dalkan cadowgiisu wuu badan yahay waxay u baahan yihiin inay layska daayo qayb qaybtaniyo waxan nin wal soomaalida aynu leenay waa walaalaheen meel weli kaa xigaanba waxa keliya ay ishaqbayaanay jecelyin leerka yar baxayaa inuu bakhtiyo ama soomaali italiyaan ahaato kuwa sawdka ama ismaaciil cumar geelaato ama meeshay doontaa ahaato waxay tahay ma garanayo sababtu laakiin hadii goraale ilaahay wanaageen iyo qalbiga wanaagsan inuu soomaali ahaynu inagu ilaaliyaa wax naga xumaanayaana ma jirto. Laakiin dadka waxaan jecelay ummadana u sheegayaa taayirkeenna wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan isku rogo soomaalilan ku socotay hala wada shaqeeyo hore arrinta halaga wada wado. Dhowaan waxaa dowladda hoose ay cagta marisay ganacsiye yaryar oo ku yaalay suuqa weyn ee caasimada Hargeysa. Dad badan oo arrintaasi u dhuun daroolaa ama siday warbaahinta kula hadleen waxaa la sheegay meherado badan oo ay ku jirta cadaani kafeteria inay laaluush bixiyeen oo laga reebay in la dumiyo arrintaasi ma jirtaa? Waxaan ku yidhi ummaddu maaragta markay wax ku yimaadaan ay caroodaan qofka ama qofka bini-aadamkii oo markuu caroodo wuxuu yidhaahdaa waxyaabo badan oo markuna caadiga uu yahay aanu odhanin waxa dhacda markaa. Laakiin dadku wuu caraysnaa waayo dalkeenna maaragtay dhaqaale ahaan dadka oo dhan ma wada shaqaalaysiin karo. Qofka wax yar samaystay isagu nolol maalmeedkiisii iyo baahidiisii inuu ku daboolo isagu inagaga adkaaday ka adkaaday ee isku filaaday wuxuu istaahilaa in loo mahadnaqo.
wuxuu istaahilaa psychologically in wax loo sheego la koriyo wuxuu istaahilaa in meelo badan wax lagaga qabto horumarkiisa waxa yar uu sameystay sidii dhidibka loogu aasi lahaa ayaa la sameeyaa qofka caynkaas oo kale waa qof u baahan ama inaynu cizeyno oo la ixtiraamo waayo isagaa isku filaaday wixii reerkiisa iyo caruurtiisa u baahnaa ama naftiisa u baahnaydna samaystay wixii yaraayuu samaystay isagu ku maadloobay marka inta cagab lasoo kaxaysta lagu jajabiyo waa nolol maalmeedkiisa wuxuu ka soo saaray qofkaa wuxuu haray ma jiro wax alla carada ka timaado wax alla wuxuu doonu ku hadli karaa waxay ahayd markaa may ahayn dadka qaladkooda laakiin miidiyaha qolada geysee soo firsay baa qaldanayd miidiyahuna wuxuu ku qurux badan yahay inta aanad wax faafin inta aad tagto goobta waxaa lagaaga sheegay indhahaga aad ku soo aragto haddii kale waxaad faafisa waxay noqonaysaa wax beena aakhirii adduunyadana wax u qurux badan ma noqonayso dadnimadaada dadnimada dalka geesu loodka eegtaba cadaani waa la dumiyey adiga iyo innagaawaabadii kutuba waad soo aragtay markaa arrinkaasi qalad iska dhacay buu ahaa qaladkaana waxaa iska lahaa qoladii fidisay miidiya ahayd dhowaan waxaa golaha guurtidu ansixiyeen muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada arintaa ka siyaasi ahaan seedoo aragta arintaasi horta waxa weye waa arrin sharciya waayo taamkii la doortay qoladyahan baarlamanka wuu dhammaaday taamkii hadduu dhammaadayna aydanama waa in la kala tiro ama loo kordhiyo haddii sharcigeena ay ku jirta in la kala tiro da waa in la kala tiro oon loo baahnayn haddii kalena waa in loo kordhiyo markaa guurtida arrintaasi qasab bay ku ahayd inay kordhiso meel kaloo looga wecdaani may jirin muddadan sanadka ay kordhiyeenna waa muddo loogu diyaari garoobi karo doorasho ayaan anagu qabaa saddexda xisbi qaran arrintaas way ku kala aragti duwanaayeen oo xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay in la kala diro komishanka doorashooyinka ilaa la kala dirana aan wax doorashaa ka qayb geli karin in hadda komishanka la kala diro oo komishan cusub la sameeyaa suuragal ma tahay waxaan ku yidhi haddii la doonayo inay doorasho dhacdo waxa weeye waa inuu komishankani joogo waayo komishankani doorasho horey soo qabteen waayo aragnimay u leeyihiin meel walay tegayaan dib ma xagga miyigaba haate ama xagga magaalada waayo waxaad hore usoo qabatay waxay maanta kuga cusubi way kala duwan yihiin doorasho haddii ay doonayso inuu daacadkanay saddexda cusbi daacadkanay doorasho dhacdo waa inuu komishankani joogo komishanka kale soo socda iminka la doorto waa komishan cusub hadday xitaa aqoon waxaanu leeyihiin waxa markaad baragti kale qabanaysa markaad theoreti kale oo aragtay waa kala laba waxay u baahan yihiin tababar iyaga naftigood nimanka cusub in loo sameeyo taasi waqti bay qaadanaysaa qalabka doorashada lagu gelayo oo u baahan in iyagana tababar loo sameeyo taasina waqti kale ay sii luminaysaa taasi hadday ay dhacdana in lagu qabto muddadan guurtidu kordhisay doorashada ma dhacayso xaqiiqada markaynu ku wada hadalno waxaana weeye asxaabtan siyaasiga ah waxaynu u baahanay inay mid fahmaan ta looga baahanya inay fahmaanna waxa weeye dadkan iyo dalkan shaqay u hayaan shaqaday u hayaanna waxa weeye dadkana sidii ay u midayn lahaayeen ummaddan xaaladoodu seetay dalkan aynu ognahay 28 sano halkaa keligood iyagu ismaamulayey adduunyada waxa uga yimaadaa waa wax iska yar marka loo eego dalalka caalamka intaa taayirkooda iyagun baa rogayay dadkani nimankan xusbiyadana waxaynu u dooranay waxa weeye inay dadkan mideeyaan in ujeedadii loo doorto ah horumar inay gaadhsiiyaan dalkan isla afgartaan ma aha inay miidiyaha isla soo fadhiistaan oo sidii hablaha yaryar kan la keer la iskuraan ama intay halkan ka cararaan sidii caruur waxaan xusuustaa caruurtaydaloo markay isdilaan aabe hebel baa kan igu yidhi aabe hebel gacli waxaad moodaa xisbiyadeenna qaar international communityga inay waalidba ka dhigteen oo ay ordayaan markan international communityga aada u tegayso ummaddaadii baad iskataynaysaa problemka waxaa la yidhi ceebtaada kow ogtay kun looma sheego problemkii inagu gudaheennu aynu xalilan lahayn baad moodaa inaynu dibadda la tegayno weliba ajanabi aynu la tegayno leena waynu sahaysanaa sida lagu arkaya markaa tiraa waanu sahaysanaa oo miyaanad adigu dhamaysan karin caalamka miyaad maqashay laba qof meel kale u ashkatoonayoole iyo laba dal oo meel kale u ashkatoonayoole waxaasaan isku haynaa waxaynu u baahannay inaynu ceebteenna asturanno cadowgeenna oo dhan maalinta la yidhaa xusbiyadii baa sheesta waynagu farxaano waynagu qoslaan sidee u dhayyihiin maalintaa dhegtaa wada taagano jiraadko dhan bay iibsadaan
عدوجين عدوجين إنه في البداية رئيس وما لارته إنه ناي مركب واحد ما قال يا عبد الرحمن بي بي سي دور رمي قدوم يا ودان يا عبد الرحمن محمد عبد الله مركب بي بي سي دور حبيت الوانية وين وحي ليه اللي بده يحس بيك هلا هدو ودني نلقب سوا يعني نقول نقول إنه دور الشذا قبل كور عليك ها يعني هذا الآن أنت على إنسان أمة وحي dalkan yar ee urdinka ee dadkan wanaagsan barakeysan ku nool yihiin oo naxayaana damqayay ba Cabdiraxmaan jiray oo isri tolob yaa dib u celiya noloshaba moogtay wuxuu yiri haday taasi dhacdo midnimadii iyo wada jirkii dadku way lumaysaa hadalka midnimadii iyo wada jirkii dadkan ka dhexeeya wuu lumayaa xasiloonidii wuxuu yiri wada jirkii iyo midnimadii dadkan way lumaysaa shan ilay buu yiri ta kalena wuxuu yiri wada noolaashihii yaa wuxuu yiri bay abin sorry wuxuu yiri midnimadii iyo wada jirkii dadkan way lumayaa nabadgelyadii iyo xasiloonidii Soomaalilandna way lumaysaa tashanaad inuu wuxuu yiri haddii taasi dhacdana waa la kala tashan marka runtii ay ga shock waan nahay markaan maqlay hadalkaasi isaga moogtay waayo waxa la wuxuu jiray deer istareed wuxuu tareed gareeyay in wada jiritaanka ummadan iyo midnimada Soomaaliland iyo wixii oo dhanba ayay ayuu ka hadlay iyo yiri ma jirayaan markaan iyo hadalka aad baan ugu calooday manaana jeclayn inay ka soo baxdo hadal aan igokii hadalka aad uga warwaray ayaa gabadh Faadima Saciid la yiraahdo waa xogayaha arrimaha dibadda ee wadani ayaa iyana warramaysay waxay ka hadashay yacni mucaaradadu bini'aadamku u baahnaa inay Soomaaliland u baahnayd ba ka sheekaysay waxay ka sheekaysay meelo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka lagu casumay uu ka soo qaybgeli waayey dhowr shir oo ay tirisay safaaradii oo majority-goodii soo xilmeen safaaradaha wanaagsan inoo shaqaynayay sheegtay laba magacoodati labada safaaradu si wanaagsan bay nagu shaqaynayaan marka imika madaxweyne ku-xigeenka question mark ba saaran shirarkan uu ka qaybgeli waayay lagu soo casbay waa inuu TV-ga imaado ummada u sheegaa looga baahayay yaa waayo ek mucaarada arrinka caynkaas oo kale waxbuu toosinayaa laakiin ummada ba hadda tiraahdo adigii laga filayay kuwan maanta joogaynaad badishood ummadan meel la haysto waan kala dilayaa ama waa la islaa waxa aan jirayn cadowgeeni baad u hiilisay aanan taasay markaan ka soo noqono arintaasi aynu arrimihii bulshada u soo noqono waqti xaadirkan xaaladda waxbarasho ee waddanku haatan waa sidee baynu odhan karnaa xaaladeena waxbarasho educational systemkeenu ilaa intii Soomaalilan soo jirtay ilaa imika wuu qaldayay ilaa haddana weli ma arag intaasi yacni curriculumkeena markaan eego weyga caruurta wax loogu dhiga markaan eego klaska iskuulada brafitka waliba ka hadlaya anigu klaska waxaa ku jira 7-8 arday iskuulka brafitka Soomaaliland markaynu eegno markeeda horeba iskuulo brafitka education systemkeenu inuu brafit soo galaba ma ahayn waayo dhaqaale ahaana inooma fiicnaa iskuuladan faraha badan ee dhulkii ka farabateena inoogama fiicno controlkoodi baaba la kala controli karay meeshaad ku aragtaba college baad arkaysaa ama iskuul cayn kara yacni laakiin waxyaabaha idamqa waxaa ka mid a iskuulada waliba brafitka waxyaabaha idamqa waalidka waxaa ku qasabaa iskuulku markuu fasaxa yahay weli inuu iskuul fiigii ka bixiyo ilmihiisa haddii iskuulku wuxuu leeyahy waa fasax ama waa bil ama waa laba ayuu fasaxaya ama wareeba wuxuu waalidku qasab ku yahay intaa iskuulku xiliyana inuu bixiyo viigu inanka ka bixinayay ninkan macalinka iskuulkan ka dhigaa uuma shaqeeyo waalidka wuxuu u shaqeeyaa qofka iskuul kale waxa loo baahan yahay nio anigu aan kuna talin lahaa wasaaradda waxbarashadu inay qayb liba wax ka qaadato arrinkan haddii ay suuragal tahay hadday suuragal tahay baan sheegayaa hadday aynu waa suuragal haddii waxaan wanaag haddii la islaahdo oo doon oo ku raado hawsha buurta doonta uga tallaaw halkaa doonta mar boqol carqaladooda ka hor yimaadaan markaad wanaag u socoto aakhiritaanka waad gaadhaysaa waxaan oran lahaa iskuuladan brafitkan iyo sidaan isi maahay sharci ha lagu soo rogo dhaqaale ahaan dalkeenna uma fiicnaa xitaa future generationkeenni classes ayaa ka dhex samaysmaya
private school iyo public school ka inamada dhigtaa waxa jira inama badan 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 oo very bright ah maskaxdoodu bright tahay laakiin school ka public school iska dhigtay iskuulada dawladda dawladdu ma la ummada ale I mean oo u baahan inay kuwan kale la silmaan marka waxaan la wasaaradda waxbarashada oo liyo arrika aad looga tashado xil weyn ay iska saarto dalkan iyo dadkan dantoodu ku jirta iskuulo badan oo private ah maba kari karaan ba inay I mean maba afford karaan karaan xaqiiqada markii ka hadlo ninka shan caruur haysta ama lix caruur aad bay ugu adag tahay inuu wada ka fargareeyo wuxuudii oo dhan marka waxay u baahan tahay hawlaha ay u baahanahay Soomaaliland inay ka hawlgasho oo qaybta ay xuseysay wasaaradda waxbarashada ay ka hawlgashaa inta badan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waa la dhaleeyaa in muddo badan qurbaha adigu waad ku noolay waqti haadirkan marka aynu eegayno siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland in waa sidee waxaad waa su'aal wanaagsan arrimaha dibaddu waa haweeye waxyaabaha meelaha ay ugu waaweyn u baahanahay inaan wax ka qabanno waayo waxaan raadinaynaa amniga waa itiraaf ictiraafkiina dalka gudihiisa lagama raadinayo dibadda laga raadinayaa horta marka u horeysa wasaaraddeenna arrimaha dibadda waxay u baahan tahay budget ku filan oo mug leh in la siiyo mugta wasiirka imika joogaa waa nin odaya waa nin dadaalaya ilaa intii imika loo doortay xilka loo dhiibay intuu dalka joogayba waa yartay always dibaddu ku maqayo wuu shaqaynayaa waa nin dadaalaya xaqiiqadii wuxuu baahan laakiin baadadku ku duuli lahaa baadadku ku duuli lahaana waxa weeye adduunyada waa loo kala faraduuduubay caalamka qof waxa jira rag badan oo reer Soomaaliland ku nool oo haday noqoto Mareykanka haday noqoto Ingiriiska adigu Western World ko isku da oo faraduuduubana wax ka soo hooyin kara in guddi loo sameeyo adag wasiir kala shaqeysa guddida waxaan oran lahaa Axmed Ismaaciil Samataro kale Maxamed Biixiyooni soo kale xogayaha wadani Faadma Siciid Adna oo kale waxaa jira dad fara badan oo caynkaasa oo xula waynu haysanaa oo adduunyada u fara duuduuban markayna danta Soomaaliland doonaynana mucaarad iyo kala fikirkii siyaasadeed waa inuu gees loo dhigo waxaanaynu doonaynaa waa higsi ummaddan 3 milyan iyo barkan halkan ku nool waa dad wanaagsan waa dad degan nugul oo inuu dalkooda iga ilaashadaana doonaya inuu dalkooda hore u marana rabaa waxaa loo baahan yahay marka dadkan in siyaasadda sidaa doonto midkiin baa u arko siyaasadda waa lagu kala fikir duwan yahay xisbiyadu way kala haddana markay timaado danta guud in meel looga soo wada jeesto haddaad aragto mid wadani ku jira ama cud ku jira oo adigu kulmiye tahay dawaanadu yahay oo islaada arrinka waxbu kala qaban kare waanad u yeeratood u sharaxdo ujeedada aad doonayso qof walow ilaahay Soomaaliland ka dhaliyay oo ka mid ah dadka bara iska haysanina wuxuu doonayaa dalkiisu inuu hore u maro hore u socdo marka waxaad moodaa imika caalamku intii aan arkay laynoo soo jeestay inta dowladan cusub ay dhalatay oo la doonayo wax badan in laynala qabto innagana waxa laynooga baahan yahay maanta meel dagaal aad ku jira meel kaaga baahan artillery inaad u adeegsato dama baastolada ma aake hadal qaadato afka lagu dhufan waa laga xoog loodan meel lama gaaraysid marka dadka waaweyn ee mas-uulka Soomaaliland gudaheeda joogay waxaan wax ka qaban karaa waa in loo suure geliyo dowladduna oo gogol samayso sida ula shaqeyn lahayn wasiirka arrimaha dibadda dhowaan maamulka Puntland waxaa ka dhashay dowlad cusub golaha wasiirada ee maamulkaasina waxaa la sheegayaa inay ka dhex muuqdaan dad u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Soomaaliland marka la eegayo qadiyadda Soomaaliland taasi dhaawac ma ku noqon karto maayo waxba kuma noqon karo waan ku leeyahay horta Puntland waxaa la leeyahay madaxweyne Puntland anigu madaxweyne kuma arkaa waxaan ku arkaa gudoomiye marka ta caalamka sidoo wuxuu qiimeeyo loo eego bara saabka maroodi jeex ama togdheer ama awdal ama sool ama sanaag bara saabida inuu joogun buu lamid yahay ninkani laakiin soomaali waxay ka qabsatuun madaxweyne lix madaxweyne imika mise muu yaadhoono intay taa ayaa la kala sheegaa moogtay
Cilaaqaadka waqti xaadirkan ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo Jabuuti ma noqon kartaa amaba qayb ma ka noqon kartaaba la odhan karaa ictiraafka ay Soomaaliland ka raadin karto inay usii marto? Horta Jabuuti, dadka reer Jabuuti waa dad aynu walaalanay, isirnahay, waa dad aynaan siba u kala tegi karin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle as long as uu joogo Jabuuti u malayn maayo in ictiraaf halka inooga imanayo. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa maalintii Soomaaliland dhalatay ilaa maanta imiku isagu joogo weli kelmad wanaagsan inooguma odhan caalamka. Weli xitaa wax kale iska daayo kelmad dadkan wanaagsan ee halkan ku nool reer Soomaaliland ee 3 milyan ee barka ah, kelmad waxa ay qabsadeen uu ku abrishiyeed karan iyo kamaynaan helin. Tujaarteena iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta iyo maybe inay sarkaan ma garanayo, waayo ninkan dadkaaga dalkaaga wanaagooda hubin waxa xiriirooda ka dhaxayn karaaba ma jiro. Maanta wanaagga ummaddan Soomaaliland danteeda waxay ku jirtaa shicibkeenna, dee ninka ka hor taagan da wax xiriirood ka dhaxayn karaa maba jiraba. Ama baasaboor yaruu siiyo ugama fadhina Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamo ugama baahnin maanta ina siiyo oo sidaa xamar uu geeyo ciidamo innagii baa isku filan ooba dhici kartaaba isagaba inaynu u gurmanno. Awood ahaan, military ahaan innaga ayaa ka awood badan, population ahaan innaga waxtarka inuga baahadna waa kelmad kale isagu inoo yidhaahdo waan ictiraafay. Taana I don't think indhahan ku arkin inu ka helayno. Marka xiriirka shicibku is okay, laakiin inuu Cumar Geelle u malayn maayo inuu khayr aynu ka helayno ninka. Ugu dambeyntii siyaasi Cumar Cadaani Yuusuf, waxaynu ku jirnaa guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena siyaasadda. Fariintaad diraysaa maxay tahay? Fariintaan dirayo, marka hore waxaan la hadlayaa shicibka. Shicibka waxaan leeyahay maanta caalamka dowladaha jira dowlado badan baa waxaa aynu maanta qabsanay innagoon cidna ina caawin aan qabsan karin oo hiil iyo hooba lala daba joogo. Kuwa aynu jiraankan aynu ka tagnay ee Soomaaliya la yidhaah baa ka mid a ilaahay baa inala jiraa, ictiraafna ilaahay baa laga helaa, ictiraaf ilaahay baynu helaynaa insha allah. Ictiraafkani maaha big deal, maanta wax nagaga maqani ma jiro. Wakaadalkeeni inoo socdo nabadgelyada ina haysano magaalada Hargeysa arkaysaan maanta waxa weeye waa 7 jir quruxdeeda iyo siday teeno dowladihii weligood jiray ee weligood soo jiray baan caasimadeennaa soo kala lahayn. Hawlaha inoo dhindhiman, caasimada oo dhiman, dariiqyada ka tahay shaqada dowladda hoosoo shaqadeeda si adag u qabsata, maanta wax naga maqaniba ma jiro. Ictiraafka waxba aynaan ku daalin. Aynu nin siyaasi oo danli ama xisbi danli yuuna waridii kala sheegin, dad walaala a noqda, gacmaha isqabsada. Xisbiyada mucaaridkaana waxaan leeyahay war niyow dadkan yaan la dhibin, dadkan iyo dadkan shaqadaad haysaan. Nin waloo maanta waxaan leeyahay wasiira, nin waloo xilhaahyad ummaddan, shaadhka quruxda badan, bariiska macaanoo isagii caruurtiisa cunayaan dadkan baa bixiya. Lacagtaasi waa lacag ka timaadoon ama dekadaha ama xuduudaha aynu leenahay dalalka. Lacagtaas waa lacag ummaddan iyo dalkani leedoo iyagaa idin siiya. Bariiska wacaneed cunaysaan, dadkaad xidhantihiin gawaarida, sababta idiin siinayaana waxa weeye dadkan iyo dalkan himiladay doonayaan inaad gaadhsiisaan. Dadka ka daaya yaan dadka laysku horkeenin, dadka hala mideeyo, idinkuna dad walaalo isku mid noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cumar Cadaani Yuusuf oo igala qayb qaadanayay barnaamijka siyaasadda ee 7 ee todobaadkan. Aniga waxa xiriirkoo saaraya idiin soo timinayay talin iyo kulanti dambe. Nabadgelyo.